أعلن سيدي ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السنين kusoo dhawaada warka fiidnimo ee aalan sida media fadlan aadan ugu cusubtaa subscribe sar goobalka furud daa warkii ugu dambeeyay waa fiidnimo 4 ah qodob xasaasi ah ina soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah roble oo diiday qorsha ay filo Soomaaliya ugu soo wareejin lahayd abdi cali raagal la taliya farmaajo isla markaasina diiday wararkii ugu dambeeyay dagaalka dhacay magaalada johar ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa iska riixay isku day ay madaxtooyada ku doonaysay inay ku soo fargeliso hawsha la xiriirta hoggaaminta arrimaha doorashooyinka dalka sida ay ogaatay warbaahinta ila wareedii lagu kulsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in ra'iisul wasaare roble uu diiday soo jeedin ka timid madaxtooyada oo ahayd in abdi cali raago oo ah la taliyaha madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo arrimaha doorashooyinka loo soo wareejiyo xafiiska si uu ugu la shaqeeyo shirka 20-ka may ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada ka dhacayo maalinta britaahi roble ayaa tallaabada madaxtooyada u arkay isku day saameyn loogu dhex yeelanayo taasi oo dhaawici karta kalsoonida ay ku qabaan mucaaradka iyo maamul goboleedada kale ee weli u arka inuu yahay dhexdhexaad ma cadda sababta ujeedka ay madaxtooyada ka lahayd qorshaha Cabdi Cali Raage loogu soo darayay kooxda ra'iisul wasaaraha hase yeeshee farmaajo ayaa horey loogu eedeeyay inuusan doonaynin inuu fursad siiyo oo uu howlihiisa u madax banneeyo roble marna lagama yaabo in farmaajo fursad uu siiyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble in uu muujiyo hufnaan uu saamilayda siyaasadda ugu dhexeeyo iyo madax bannaani uu go'aamadiisa ku qaato haddaba ra'iisul wasaare roble waxaa looga fadhiyaa in uu qaado tallaabooyin xoojinaya filashada laga qabo ee ah in uu farmaajo fariinka u qabto xeeriyana danta shacabka Soomaaliyeed muujiyana in uu ka madax bannaan yahay saameynta 10 ee farmaajo iyo kooxdiisa waxaa sidaas yiri hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame tallaabada uu qaaday roble ee uu ku diiday cabdi cali raage ayaa sii xoojin karta kalsoonida ay ku qabaan midowga musharaxiinta mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey taageero xoogan u muujiyey ra'iisul wasaaraha waxaana ka mid ah madaxweynihii hore soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo shalay sheegay inuu kalsooni ku qabo roble dhinaca kale faahfaahino dheeraad ahi ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo barqanimadii maanta ka dhacay qaybo ka mid ahay magaalada johor ee caasimadda maamulka hirshabeelle dagaalkan oo xooggiisa ka dhacay xaafadda hanti wadaag ee magaaladaasi ayaa yimid kadib markii ay maleeshiyaad ka tirsan kooxda macawisleyda ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidan ammaanka ay ku leeyihiin halkaasi iyada oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan wararka ayaa sheegaya in dagaalkani lagu dilay cali axmed goodaad cali madoobe oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee madaxtooyada dowlad goboleedka hirshabeelle iyadoo sidoo kale uu dhaawacmay ciise nuur oo ka mid ahaa shaqaalaha kontaroolka madaxtooyada hirshabeelle sidoo kale khasaaraha ayaa lagu soo waramayaa inuu intaasi ka badan yahay balse ma jiro wax faahfaahin ah oo ilaa iyo haatan ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada johar xaaladda ayaa weli ah mid aad u kacsan waxaanay soo fadhiya dhinacyada ku dagaalamay qaybo ka mid ahay magaalada johar ee xarunta gobolka shabeellada dhexe dagaalkani ayaa daba socda xarig loo geystay taliyihii maleeshiyaadka macawisleyda oo lagu magacaabo yuusuf macalin oo loo yaqaano dufaarow iyo afar ka mid ahay askartiisa kuwaas oo xabsiga la dhigay kadib markii la isku qabtay lacago ay ka qaadanayeen gaadiidka halkaasi mara si kastaba johar ayaa horey ula daalaa dhacaysay xaalad ka dhalatay fatahaadaha webiga ee uu ka geystay magaaladaasi iyo qaybo ka mid ahay degmooyinka hoos yimaada dhinaca kale isla johar qarax ka dhacay magaalada johar iyo khasaare ka dhashay qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa magaalada johar lagula eegtay ciidamada guddoomiyaha gobolka shabeellada dhexe axmed mayre makaraan ciidamadan oo ka baxay gudaha magaalada johar ayaa gurmad u ahaa ciidamo kale oo duleedka magaalada kula dagaalamay maleeshiyaadka macawisleyda waxaana qaraxaasi lala eegtay xilli ay marayeen halka loo yaqaano buurka ama bareeye ee magaalada johar goobjoogayaal ayaa waxa ay ku waramayaan in qaraxa ay ku dhinteen askar ka tirsan ilaalada guddoomiyaha gobolka shabeellada dhexe sidoo kale uu ku dhaawacmay mid ka mid ahay saraakiisha ilaalada guddoomiyaha oo caanka ah magaalada johar askarta qaraxa ku geeriyootay ayaa waxaa la sheegay inay gaarayaan ilaa 3 askari kuwa kalena ay ku dhaawacmeen waxaana ciidanka la qarxiyey ay ahaayeen kuwa lugaynaya cabsi ay ka qabeen qaraxyo dhulka la geliyey kuwaasoo midkood haleelay ciidankii lugaynayay qaraxaani ka dhacay magaalada johar ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu halkaasi ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda harmacad booliiska iyo ciidanka danab oo dhinac ahay iyo maleeshiyaad macawisley ah oo ka caraysan taliyahooda oo xidhan
fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah sirdoonka Itoobiya iyo Soomaaliya oo raadinaya ciidamada Soomaali ah oo ka soo baxsaday dagaalkii Tigray isla markaasina gudaha dalka lug ku soo galay. Ilo wareedii lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in dhalinyaro Soomaali ah oo ka kooban 10 qof ay xog uga soo baxsadeen xerada tababarka ee dalkaasi Eritrea kadib markii ay ka gadoodeen muddo dheer oo ay halkaasi joogeen isla markaasina waalidkooda aysan la hadlin. Dhalinyaradan oo soo baxsaday ayaa la sheegay in qaarkood ay ku geeriyoodeen jidadka intii ay safarka soo hayeen halka qaar kalena ay ku dhinteen rabshado ay kala kulmeen qoomiyadda canfarta iyadoo tiro kooban ay safar dhulka ay ku soo gaareen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka aan helayno ayaa tilmaamaya in dhalinyaradani ay soo galeen gudaha Soomaaliya balse ay jiraan iskaashi ay sameeyeen dowladda Soomaaliya Itoobiya oo lagu baadigoobayo dhalinyaradani. Qaar ka mid ah dhalinyaradani oo soo galay gudaha Soomaaliya ayaa warbaahinada qaar u sheegay nambaro markii ay ku soo wacan ay ku soo baxayso filla Soomaaliya ayaana soo wacay waxaan nagula yiri diyaarad soo raaca lacagta rabtaan sheegta warbaahinta ha ka hadlina meel kalena ha tagina ayuu yiri mid ka mid ah dhalinyaradani oo la qariya magaciisa waana loo hanjabay markii aan diidnay dalab kasta weli waxaan ku jirnaa baxsad waxaana dadkana raadinaya. Xubna ka mid ah sirdoonka Itoobiya ayuu hadalkiisa sii raaciyay wiilkan oo ay la socdeen lix ka mid ah ilaa iminka lama oga meesha ay kaga sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Filla Soomaaliya ayaa dadaal kasta u maraysa in dhalinyaradaasi aysan warbaahinta ka hadlin taasi oo haddii ay dhacdo bannaanka keeni doonta sirtii sanado badan la qarinayay ee ku gadaaman dhalinyaradaasi askar ahaan loo geeyay Asmara. Waalidiin badan ayaa maalmahan Muqdisho ka dhigay bannaanbaxyo ay ku dalbanayaan in meel lagu sheego carruurta kaga maqan dalkaasi Eritrea oo ay dowladda Soomaaliya ugu qaaday in shaqo ilaala ah loo geynayo dalkaasi qadar. Si kastaba ha ahaatee dhalinyaradani ayaa haddii warbaahinta ay la hadlaan wax badan bannaanka imaan doono isla markaasina ceeb dartiis ayuu dalka isaga carari doonaa farmaajo. Dhinaca kale ururka midowga Afrika ayaa weli ku adkaysanaya magacaabista madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama ee ergega gaarka ahi ee Soomaaliya kadib diidmadii ka timid dowladda federaalka Soomaaliya waxaa sidaasi wariyay wargeyska East African. Midowga Afrika waxa uu rasmi ahaan sheegayaa inuu la tashiyo ka sameynayo tallaabada xigta ee uu qaadayo hase yeeshee waxa uu walaac ka muujiyey isku dayga ay Soomaaliya ku qaadacayso go'aanka uu ururka ku caawinayo ee markii hore uu codsaday madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo afhayeen u hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Congo oo ah guddoomiyaha midowga Afrika ayaa wargeyska East African u sheegay in xubnaha ururka ay go'aanka gaari doonaan arrinta John Mahama. Arrimahan oo kale guddoomiyaha midowga Afrika keligiis go'aanka ma gaari karo wuxuu kala tashanayaa golaha nabadda iyo amniga midowga Afrika ayuu yiri afhayeenka oo lagu magacaabo Senon oo sidoo kale ka tirsan guddiga khubarada ah ee madaxweynaha kala taliya arrimaha Afrika. Madaxweynaha wuxuu hakiyay kulanka guddiga oo lagu waday inuu dhaco arbacada. Mowqifka midowga Afrika wuxuu caddaan doonaa kadib kulankaasi. Wargeyska East African ayaa ogaaday in ururka uu taageerayo Mahama isaga oo rumaysan in isbeddel laga sameynayo magacaabistiisa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay ku lug yeelatay cidda noqonayso dhexdhexaadiyaha. Intii uu ku sugnaa magaalada Kampala oo toddobaadkii kaga qayb galay caleemasaarka madaxweyne Yoweri Museveni, madaxweyne farmaajo ayaa la kulmay guddoomiyaha guddiga midowga Afrika Muusa Faki waxayna ka wada hadleen muranka ka taagan magacaabista Mahama. Xiisadda magacaabista John Mahama ayaa salka ku haysa dowladda federaalka oo rumaysan inuu xiriir la leeyahay Kenya halka ay sidoo kale gebi ahaan ergey lasoo diro iyada oo ku doodaysa in ra'iisul wasaare Roble uu qaatay doorka xal u raadinta ismariwaaga siyaasadda. Dhinaca kale madaxweynaha galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor ayaa shir guddoomiyey kulan amniga guud ee galmudug oo ay ka soo qayb galeen saraakiisha hay'adaha amniga. Madaxweynaha ayaa faray saraakiisha ciidamada inay sii dardar geliyaan dadaalada sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Saraakiisha kulanka joogay ayaa laga dhagaystay warbixin howlgallada socda iyadoo ay sheegeen in lagu daba joogo shacabka ku sugan deegaanada qaar ee galmudug. Qoorqoor ayaa faray saraakiisha inay laba jibaaraan sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada isla markaasina qof kasta oo dhibaataynaya shacabka Soomaaliyeed ay gacanta ku soo dhigaan. Dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.